taageerayaasha xisbiga kulmiye ee magaalooyinka Gabiley iyo Arabsi ayaa isku soo baxay ugu horeeyay maalmaha ololihiisa isku soo baxay fagaarayaasha khayriyadaha ee labadaasi magaalo halkaasii oo ay ku muujiyeen ududdooda taageero ee ay ku leeyihiin deegaanadani iyadoo ay mas'uuliyiinta kala soo qayb galay halkaasii ay uga jeediyeen khudbada ay ku dhiirigelinayeen taageerayaasha ku sugan gobolka Gabiley ee xisbiga kulmiye oo xukuumadiisa ka dhisayd baa dalka hoggaaminaysay oo ay laamka muddo 7 sanoad soo hoggaaminaysay waalimi maxamed jamac fugan aragga xorta star tv gobolka